kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelkeena YouTube-ka Egalka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena adee tahay. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya Sareedo Maxamed Cabdi oo mar kale ku guuleysatay doorashada ku celiska ahayd ee kursiga tirsigiisu yahay 154. Waad idin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan maxay guddiga doorashooyinka qaranka ka dhigi karaan. Mar kale barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal, sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa xijaar oo afka furtay xilli amniga caasimadda Muqdisho laga sii deerinayo. Waa idin soo gudbin doonaa xoogihii ku saabsan aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo aad idin soo gudbin doonaa afar wado u furan Fahad Yaasiin xaaji daayirka dib go-aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka. Maxay tahay afartaasi? Warbixin aan kaga helnaa barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal, oo aad ku daaban doontaan qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daaban doontaan saaxiibyaal. Hadduu ibuwin kara naqdo, halkani waa channelkeena YouTube-ka Egalka Wararka. Haddii tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan u soo dhignay kusoo gaaraan. Daawada mahadsanid aan ku bilowno. Magaalada Beerdhabe ee caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay 154 ee golaha shacabka, kaasi oo horey ugu celiyay guddiga FIDA ee uu shaaciyay in aan loo marin habraac sax ah kursigaasi doorashadiisa. Kursigan ayaa waxaa isku soo taagtay Sareedo Maxamed Cabdalla oo horey ugu soo baxday, iyo musharax nasaaxa Maxamed Yuusuf oo tanaasushay ka horka tartanka xildhibaanad. Sareeda oo loo qaaday cod gacantaaga ayaa waxay heshay dhammaan bacdoodka ergada, sida uu shaaciyay guddiga SID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababihii dib loogu celiyay kursigan ayaa waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ka dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jirin. Sababihii dib loogu celiyay kursigan waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijada ka soo baxday kadib markii uu guddiga sheegay in gabadha la tartamay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada ee qodobkii 3-aad heshiiska 1-iyadii Oktoobar 2020. Doorashada maanta ka dhigan in Sareeda Maxamed Cabdalla ay ku guuleysatay doodii hore u haraysay kursigeeda, maadaama dib loogu noqday kadibna ay mar kale ku soo baxday. Koonfur Galbeed ayaa hore ugu dhammaystirtay doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Beerdhabe iyo Baraawe ee maamulada ee maamulkaasi deegaanadeeda. Si kastaba, murankan ka dhashay kursigan ayaa khilaaf ka dhex dhaliyay Koonfur Galbeed FID iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabbulbulow mar dambe, ee arrintana xal waara laga gaaray. Si kastaa haatee, doorashadiisa dib loogu celiyay guddiga doorashooyinka laga sugayaa war waxay ka dhahan mar kale doorashada kursigaasi. Dhinaca kalese, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo la hadlayay xaaladda Muqdisho oo ka dheeriyay ammaanka caasimadda wuxuuna sheegay inay kordheen bafalalka lidii ku ah amniga guud ee dalkaba. Jarlaha li wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in habeen walba la dilo uu jiraan 2 askari ilaa 3 askari, sida hadalka u dhigay taliyaha booliiska ayaana xusay in dhacdooyinkan ay inta badan bageystaan kooxa burcadda. Haddii la dilana, uu sheegay inay aad loo jeedinayo booliiska Soomaaliyeed. Runta haddaan idiin sheego, habeen kasta 2 ilaa 3 askari oo booliis ayaa la dilaa. Haddaad tuugo xabad kale horeyso oo aad dishidna, waxaa la leeyahay booliiska cid buu dilay, oo yiri taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaas ku dareen booliisku uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiray marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah, taasoo ka dhalashay doorashooyinka. Taliyaha Xijaar ayaana sidoo kale ugu baaqay shacabka Muqdisho inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga caasimadda. Hadalkan ayaa kusoo beeadayo iyadoo ibeelihii ugu dambeysay kordheen dilalka iyo weerarada ka geystaan kooxaha yalwarada ee ku sugan gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka caasimadda guud ee Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaya walow ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyaguna dil joogta u geysanayaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Saaxiibyaal, dhinaca kalese, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan lama filaan ah oo qaadatay ku diiday qaadista dacwada kiiska kursiga ee la xiriiray Fahad Yaasiin ee hoob eber 86, taasoo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda sabab ugu dhigtay inaan awood u lahayn hoggaanqista cabashooyinka ka dhashay go'aannada maamulka ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Waxaana aqbashay hor istaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalay guddiga doorashooyinka ee federaal. Go'aankan ayaa waxaa siiyay 3 garsoore oo dacwad dhageystay, kuwaasoo kale ah guddoomiye maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdullaahi Ayraadi Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf, iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim. Dhiblaawe Fahad ayaa sidoo kale aqbalay go'aanka isagoo u yiri, markaan is qoto dheeraa ugu baa
baaran degay qaraarka soo saaran go'aansoyaasha waxay rabaan in bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sareysa ee garsoorka dalka kaas oo ku sheegay inaysan awood u lahayn go'aanka garista gal dacwadeedka sida ogadeed waxay yihiin wadooyinka hadda u furan Fahad Yasiin oo hadda ah la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 20 bishii Febraayo ayaa Fahad kursiga xildhibaanka golaha shacabka lagu doorsay magaalada Baladweyne kaas oo sidoo xilligaas sheegay uu kala kulmay loolan adag hase yeeshee durbadiiba guddiga doorashooyinka federaal ayaa ku dhawaaqay in aan la hakiyay doorashada kursigaas taasoo dhalisay muran weyn guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad oo doorashadiisu ay ahayd mid waafaqsan habraacii loo asteeyay waxa xusid mudan in go'aanka guddiga khilaafaadka ma ahan mid ku yimid cabasho uu gudbiyay Fahad Yasiin maxkamadda sare ayaana shalay toro sheegtay in Fahad ay ahayd inuu dacwadiisa u gudbiyo guddiga markii laalay doorashadiisa markii uu asba isqabqabsigan gaari ilaa iyo maxkamadda sare qaranada guddiga doorashooyinka federaal ayaa waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadku uu ku degdegay talaabadii uu go'aan soo saaray xilli uu san wali u tagin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka federaal oo magaciisa loo soo gaabiyay feed ayaa qudhooda lagu dhaliilay xubno ka mid ah guddigooda ee goob joog ka ahaayeenba meesha ay ka dhacday doorashada Fahad oo markaasi ku qanacsanaayeen siday wax u socdaan balse markii dambe imaadeen arrinta taasoo ka duwan labo in kiiska loo gudbiyo madasha wadatashi ee qaran sidoo ku xusan habraacyada doorashada haddii uu muranka ka dhaco doorashada waxaa tilaabo ka qaadaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka haddii ay xaaladdu iyo ka soo gudubtay si waxaa go'aan dib u eegis ah ku sameyn kara golaha wadatashi ee qaran xubnahan oo ka kooban golaha wadatashi ee qaran ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo mas-uulka dowladda federaalka Soomaaliya waana ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble wuxuu baxay golahan balse waxaa dowladda hadda ku matalaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble labada ka mid ah maamul goboleedada ayaa loo tiriyay inaysan la dhacsanayn Fahad Yasiin kuwaas oo kala jublan buntan halka saddexda kale ee kala hirshabeelle galmudug koonfur gabad lagu tiriyay inay tiriyaan inay jan u janjiraan bar dhinaca Fahad Yasiin waxaase aan meesha ka marin ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble miisaan ku leh madashani go'aanka kama dambeysta la xiriirin khilaafka kursiga hoob ibra sideed silax waxaa gaari kara madasha wadatashi qaran oo halka ugu sareysa iyadoo la ogyahay in mashquul badan uu ka jiraa arrimaha doorashooyinka daba dheeraaday haddase la isla dayo in la dejiyo waxa u badan tahay in aan niyad badan ku mashquulin hal kursi oo ka mid ah golaha shacabka laakiin haddii ay dhacdo in la horgeeyo ma cadda sida ay ku xalin karaan waxaa la filayaa in madasha wadatashi qaran uu san saaxiibo badan ku lahayn Fahad maadaama ay hoggaamiyaan qayb ka yihiin ra'iisul wasaare oo aad ugu soo horjeeda ilaa maamul goboleed oo kaashanaya ayuu yiri Daahir Quriyeelo Isaaq oo ah falanqeeye farqeeya arrimaha gobolka si kastaba tii Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa arrimihiisa daaqada ka sii baxayaan taasoo salka ku haysan gabi ahaanba Fahad uu weyn karo kursigaas waxaana ku sii muujin kartaa cadaadiska dul hoganaya Fahad Yasiin Xaaji Daahir ku aadan qabashada doorashada kursigaani saddex inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga maadaama ay guddiga doorashooyinka federaal dhanka maxkamadda ugu guuleysteen Fahad Yasiin waxa wadooyin u furan hadda ka mid ah inuu iska aqbalo siday wax u wadaan sidaasna uu mar labaad ugu soo diyaar garoobo ololaha doorashada ku celiska waxaa la xusuustaa in dhammaan uu khilaaf weynba ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamul goboleedka koonfur galbeed kuwaas oo ugu dambeyntii lagu heshiiyey laba ka mid ah sidoo kale laga fasaxay midka kalena doorashadiisa lagu celiyo maanta ee dhacday afar inuu arrintan oo dhan ka haro in guddiga in muddo ah amba waxaa la isla dhexmarayay in Fahad Yasiin uu ahaan qaltaagayay kursiga guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka saas ay ahayd sababtoo xildhibaanada u raadinaya wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda gaarsan doorashada guddoonka baarlamaanka dib markii la dhaariyay inta badan baa xildhibaanada la soo doortay waxaa suuragal ah in haddii doorashada kursiga hoob Everest silax lagu noqdo ay hooshaasi kadib marto xilligaad guddoonka la dooranayo taas waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada kadibna uu xoog saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo dad badan ayaa aaminsan arrimaha siyaasadeed ee salka ku hayaan sababtoo ah umarka ugu galay kursiga uu tartamayay Fahad Yasiin waxaana ka mid ah in laba qor istaagay suurtagalnimada uu tartanka xilliga guddoomiyaha golaha shacabka sidoo qaba Daahir Quriyeelo balse sidoo kale wuxuu sheegay in arrintan ay tahay taas inay ka sii weyn tahay ba arrin istaagin siyaasadda ugu weyn ee hadda socota waa in Fahad lagu istaagaa kursiga afhayeenka baarlamaanka laakiin taasi keliya ma ahan Fahad waa nin saameyn ku leh siyaasadda isagoo aan xubin ka ahayn baarlamaanka madaxweynaha
gudaha sawanaginta daawadayaal barnaamijyadeena aad ka daawanaysiin channelkeena YouTube ka galka wararka hadeesa ay markii kugu horeysay ku soo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada raasiyadaan u soo dhignay ku soo gaaran daawade waxaanu madalah muqaalkan kiis xige insha Allah sidaas iyo maana Allah nabadgelyo.